shirweynaha wadatashiga danayaasha mashaariicda Damal Caafimaad iyo Talaalka COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho madal ballaaran oo looga hadlayay sidii danayaasha mashaariicda Damal iyo Talaalka COVID-19 ay shaqada ay hayaan bulshada uga faa'iideyn lahaayeen iyadoo loo maray istaraatiijiyada labada mashruuc ayaa lagu qabtay magaalada kulanka waxa shirgudoominaya madaxa iyo xiriiriyaha mashruuca Damal Caafimaad ee wasaarada caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Nuur Cali Maxamuud waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha kale ee mashaariicda Damal iyo Talaalka COVID-19 waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubno ka socday wasaarada caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka dadka baahiyaha gaarka qaba qaybaha bulshada rayidka jaamacadaha iyo madsharaf kale kulanka ayaa looga hadlay sidii labada mashruuc loo gaarsiin lahaa guud ahaan daneeyaasha si bulshadu u helaan adeegyadii loogu talagalay maadaama mashaariicda Damal iyo Covid vaccination ay yihiin mashaariic loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego isla markaana lagu gaarsiiyo adeeg caafimaad oo hufan iyadoo aan kala sooc bulsho jirin Dr. Nuur Cali Maxamuud madaxa iyo xiriiriyaha mashruuca Damal Caafimaad ee wasaarada caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Nuur Cali Maxamuud ayaa ujeedada kulanka isna ka warbixiyay waxa kulanka soo qaban qaabiyay wasaarada caafimaadka gaar ahaan labada mashruuc ee loo yaqaan Damal Caafimaad iyo COVID-19 kulankaas waxa ka soo qayb galay dhamaan bulshada qaybaheeda kala duwan dadka matalaya dadka baahiyaha gaarka qaba vulnerable groups-ka civil society organizations-ka kamida hay'adaha mashaariicdan fulinaya qayb ka ah waxa sidoo kale dawladda heerarkeeda kala duwan dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale hay'adaha UN-kana waa nagala soo qayb galeen iyo media oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno shirkan ujeedooyinkiisu wuxuu ahaa in aan bulshada la wadaagno waxqabadkii labada mashruuc ee Damal Caafimaad ee COVID-19 ee wasaarada caafimaadka ay hirgelinaysay sidoo kale waxaan rabnay inaan bulshada la wadaagno in aynu masuul ka nahay ilaalinta bay'ada iyo bulshada si maxaahad ay uga mid noqdaan ilaalinta bay'ada iyo bulshadaba inaysan dhibaato ka soo gaarin inta aynu fulinayno mashruucan ugu dambeyntii waxaan kulankan ugu talagalnay inaan ku dhageysano talooyinka ay nasinayaan bulshada qaybaha kala duwan si aynu waxqabadkeena iyo hawlaha aan u hayno bulshada aynu u hagaajino sida darteed marka kulankan ujeedooyinkaas uu lahaay wuuna sidii loogu talagalo u qabsoomay waxaan u mahad celinaynaa dhamaan intii ka soo qayb gashay na soo aqbashay inay kulankan ka soo qayb galaan kulamo talooyin fiican na siiyay sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahweynta media oo ayaguna si hufan nooga qayb qaatay ururinta xogta iyo baahinteedaba aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasaarada caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ka go'an isla markaana diiradda u saaran kor u qaadida iyo dardargelinta tallaabooyinka lagu horumarinayo caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Soofay TV Muqdisho.